aynu ku bilownay daawadayaal dagaal xoogan oo isku fara saareen ciidanka xaqudirirka SSC qaatumo iyo ciidanka maamulka Soomaaliland ayaa dib uga qarxay maanta duleedka Laascaanood dagaalka ayaa qarxay kadib markii ciidanka maamulka Soomaaliland ee ku sugan godka Goojacade madaafiic xoogan ay ku soo garaaceen magaalada Laascaanood duleedkeeda gar ahaan fariisimaha ciidanka xaqudirirka مدافيع دا اي ردايين عيدا مدى سومالي لان او لغا مقلي مسافة درقصن ايا وحا اي كد عيسي جهوين كردوان وحانا عيدا مدى حقو درر كي اساسي قاتمو ايو جواب ايين مدافيع كلا عيدا كا حقو درر كي كسوغن جيدا دقالكا ايانا شيغين اي فشليين عيدا كا مامول كا سومالي لان اي ويرر كا كسوغا داي فريسي مها اي كسوغن يهين عيدا مدى سومالي لان ايا دبلوغو عليي غو جعاد وحانا دقال حوغن وحال كاسي كود احمري عيدا مدى سومالي لان اي كسو بحي غو جعاد اي عيدا كا حقو درر كا اي كسوغنا فريسي مها دقال كا عيدا مدى سومالي لان ايا مروال باكو فشل ما ويرر دا اي سوغا دان اي كدون ايان ان اي مغالة لا سعانوت كسو ويرران كدي مركي اي قوس كيستاجين دقال كاي كولجران عيدا مدى SSC قاتمو ما داما عيدا مبادن او كتر سنا مامول كسومالي لان اي كسو غوستين او داتكو دا اي لدارين نقدين عيدا كسومالي لان دقال كاي ساكا كوبلابين عيدا مدى حقو درير كاي كسو بيج ميا حلي مغالادا لاسعانود او سو غاري او لغسو دوييي سرعي يقوتو جنرال سليبان بره kaasi oo ahaa ku xugeenkii taliyaha militariga Soomaaliland Nuux Taani iyadoo oo uu ka soo toobad keenay la shaqeynta maamulka Soomaaliland dadkiisana uu la dareen noqday sareeyo guuto general Sareban inuu ku soo biiro oo dib ugu soo laabto dadkiisa waxa ay dhabar jab xoogan ku noqotay maamulka Soomaaliland oo ilaa iyo haatan aaminila in taliyahani uu qaatay go'aanka ku soo laabashada dadkiisa oo uu la dareen noqdo si halganka SSC qaatumo uu u guuleysto maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si weyn loogu soo dhaweeyay abaadulihii guud ee ciidamada maamulka Soomaaliland sareeyo guuto Saleeman Barre Geesood oo markaasii kamid ahaa saraakiisha ugu sareysa ciidamada maamulka Soomaaliland taliye Saleeman Barre Geesood ayaa waxa uu kamid yahay saraakiisha ugu sareysa ciidamada maamulka Soomaaliland ee sida tooska markaasii ugu dhaata madaxweyne Muuse Beexi Saleeman ayaana waxa uu kamid ahaa taliyaashii hoggaaminayay xilligii kacdoonka uu ka bilowday magaalada Laascaanood waxa uuna ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa markaasii uu kamid ahaa saraakiishii dadka deegaanka ay sida xoogaa uga saareen magaalada Laascaanood kadibna waxa uu go'aansaday in uu ku laabto magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Soomaaliland oo bilihii ugu dambeeyay uu ku sugnaa halkaasii taliye sareeyo guuto Saleeman Barre Geesood oo maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Laascaanood ayaana warbaahinta kula hadlay goobtii dadku ay isku soo baxeen isagoo markaasii sheegay sababaha bilihii ugu dambeeyay uu u joogay magaalada Hargeysa Saleeman ayaana waxa uu sheegay gay bilihi ugu dambeeyay ba ay isku dhacsanaayeen Muuse Beexi iyo xukuumadiisa kuwaasi oo markaasii ka dhiga adeegay talooyin uu u soo jeediyay sida uu hadalka u dhigay oo uu sheegay in Muuse Beexi iyo xukuumadiisa uu ka codsaday in ciidamada laga soo saaro gobolka Sool si loo yareeyo dhimashada iyo dhibaatada xoogan ee ka taagan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool Liye Saleeman ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhammaan talooyinkii uu u soo jeediyay madaxweyne Muuse Beexi in uu ka dhiga adeegay isla markaana uu ku adkaystay in madaafiicda lagu oo magaalada Laascaanood walow taliye Saleeman oo horaantii kacdoonkii iyo waliba dagaaladii xoogganaa ee ciidamada maamulka Soomaaliland looga saaray gudaha magaalada Laascaanood oo isagu qayb ka ahaa isla markaana uu hoggaaminayay dadka deegaanka ayaa ku tilmaamay imaatinka taliye Saleeman iyo saraakiisha kale ee la socoto in uu uga dhigan yahay madaxweyne Muuse Beexi kun askari oo hal meel looga dilay isla markaana ay dhabar jab weyn ay ku noqon doonto in ciidamada maamulka Soomaaliland ay ka sii dagaalamaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool imaatinka taliye sareeyo guuto Saleeman Barre Geesood ayaa ku soo aadaysa xilli bilihii ugu dambeeyay ciidamada maamulka Soomaaliland lagu jabiyay dagaaladii ka socday duleedka magaalada Laascaanood isla markaana ay ku soo hadhay oo kaliya duqeymo ay meelo fog kaga soo tuuraan gudaha magaalada iyadoo saddexdii maalin ee ugu dambeeyay duqeymo ay ku hoobanayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kuwaasi oo ciidamada maamulka Soomaaliland ay ka soo tuurayaan saldhigga weyn ee Goojacade oo baad u noqotay dhagar qoyaasha ciidamada maamulka SNN bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin dhamaada dhamaan bulshada reer SSC
سيدان مجا يميسان كالي جنرال سلمان برغي سودو سودو ويي انت سوقا كغاها ديا انت هالكا تشوكتبا هي جنرال انو يمي مانتا اولنا اننا غمغنين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كبعدي الهي ما هضل ما هضل لك الدب يوحبا دانو اللي سيدا دا مجرو innagu nimanka hore inuu kala soconay waynu isogeyn waxba inoo ma dhaxayn iyana waa diideen waxa hal waxa way isugu ka harsanaad oo tiina ma ogola darisnimo iyo xididnimo iyo wada wax wada cunki diide waxaynoo hadda waxaynoo taagan tahay wax iska celin inaynu iska celinno saudiyaar ma neen inta hadhay diyaar waxaynu leenahay قف رقي الضمر ملك استعين تشوقنا قف ولبا وحوق وحبو قبان كرا سيدي عين وحوق قبان يا الله سعانو دوغا ساري وعشان يتمسر حكومة ين بينو قوش عدن وغا سارينا يدو هاد قوش عدن ما تشوقنا دوحنا وغا سارينا وانا يسوقو تغينا وبرخصي وغا بحدونا انتي كالا چنان كايمي او شاقي ساقا او وحي شرائي وحقا شرائي وحقا شوقبا وحيلتها وحق وين haddii ay maamul yihiin ciidamadoodu maanta waa wada dareer lahaayeen waayo ciidan jalankoodi ka tagay ama baanduulahoodi tagay meel ay fadhiyaan uma taalo waxaan leenahay iyaguna rajaynaynaa inay caawa wada guureeyaan baynu ka rajaynaynaa waxaa aad loo hadalhayaa ragga xagga ku maqan oo wali hargeysa iyo meelaha jooga anigu waxba odhan maayo laakiin waxaan kaliya fariin ugu dirayaa waxaa la yiri marka wiilka geela lagala quusto oo adhiga lagala quusta waxaa loo diraa geela soomaalidu waxay tiraahdaa kii adhiga lagala quustay baa geela loo diraa anigu waxaan leeyahay sidiina ahaada yaa una yeedhi mayno waxba ugama baahnin sidii aynu halkaa wixii looga ay uga dhaceen iyo wixii la isugu geystay waxay geysteen iyo wixii loo geystay bay yeenay inooga maqan yihiin hal door fara badan oo iyaga ku jiray oo maanta gamcaha iyo kuwooda iyo kuweenaba ku baxay baa jira waxaan leenahay nimanka u yeedhan mayno adeer jooga haddii ciidan abaanduulkoodu uu baxo hadduu dhinto maaha hadduu ka tago oo cidda kale u galo ciidankaasi dhammaan waa inuu dareeraaha wuuna jabaa maanta way jabeen waxaa intaa u dheer xogta maanta laascaano taalla oo jalanku sido taasaa dhabarjab iyaga ku ah annaguna aanu ku hawlgeli doonaa marka kuwa maanta la tirin maayo waxaan leenahay inta goorigoor tahay orda iskala taga orda iska taga fariinta aan ugu dambayn u diraya waxa weeye ummadda aanu wixii bilaaday yahayba nahay ee reer sheekh saaq waxaanu leenahay waxa dhimanayaa waa wiilashiinni qaar badan oo guryihiinnii moodaya inay halka joogaan baa halka lagu aasiyo aydin ogeyn oo ay idinka qariyeen waxaanu leenahay badbaadsada oo wiilashiinna badbaadiya oo kuwa iyagana ha badbaadeen oo aynu kala badbaadno oo adduunku sidan ku ahaan maayo waa la heshiin doonaa magax xumada aad qaadateen waxa ku sii darina haddii ceebtaada ku qof og tahay kow laguma daro marka waxaanu leenahay intii hore aragnaye inta dambena caqligu ha shaqeeyo maskaxdu ha shaqeeyo waanu soo dhoweynaynaa jeneraalka saliye kusoo dhawow baanu kulanaa ciidankaagii kusoo dhawow ciidamada deegaanka ssc waxaanu aad ugu faraxsannahay inaanu maanta xubin muhiima oo hogaana oo ciidamadaba hogaami kara inaanu halka noogu yimi waanu soo dhoweynaynaa waanu ku tabanay waanu ku sugannay jeneraale kusoo dhawow dadka reer ssc waxaan leeyahay wartaliyihii ugu sarreeye meesha inaga joogay waad aragtaane kuwiina la khaldayo iskaga kaalaya iskaga imaada war iskaga kaalaya taliyihii ugu sarreeyay ee somalilan nagala joogay mar hadduu soo galay dee waxaan u malaynayaa kuwiina kalena waa ku daba jirteen wixii damiir leh awal ilaahay baa mahad leh aad baanan idinkaga mahad celinayaa soo dhawaynta fiican oo aad ii samayseen iyo qoraxda aad ilaa saakay taagnaydeen saakala khayrinaabaydka abaal marinaya aad baad u mahadsan tihiin aniguna dadweynahayga inaan la qaybsado muxuu ahaa la qaybsado muxuu dhibaatada ayaan shaqadaydi uga yimi hadda kadibna waynu wada joognaa insha allah dagaalkayna wada geli doonaa idinka dartii maan uga soo baxay muxuu ahaa shaqadii shacabka
runtii emotional baan noqonayaa marka dadkay arko say jecel yihiin marka waxaan uga yimid shaqadeedii waa dartiin waa dhibaa waxa inaad dibkeeda la qaybsado waa iyo nolosha iyo waxaad ku nooshiin awalna xaaladina waa la socday ka maqnaa meel fog ma jirin ila maalintii bishii lixdii bishii February ay dagaalkaas bilaabmay niyada waan idin kala joogay ee sababta socotaan dagaalkan aanu ma gelin waan ka maqnaa waxaan uga maqnaa maxaa idinka dartii maxaa duqeynta idinku socota iyo xabadaha dadka ayaan la dareenahay hadda kadibna maxaa dadka ayaan la dareen noqon doonaa wixii talaa iyo wixii maxaa tabarana waa idinku kordhin doonaa awalba dagaalka idinka ku jiray insha Allah saas inoo noqonaysa guul iyo gobolnimo ayaa rag iyo aanu Soomaaliland hor ugu joognaa aan isognahay iyo kuwa hadda cusub oo dhabarka laga soo taabtay oo la doonayo in dadkooda lagu dhibaateeyo waxa la leeyahay warmeesha waa la kala soocmay waxa loo kala soocmay huwanta galbeed iyo harti hartina wuxuu la sameeyay artina wuxuu la sameeyay habar jaco ama habar wal ee dayama kala qaybin karo waxa tolkeen ino soo heeliyay cidkii lagu washay karo iyaga huwana inaga huwal manin magaratay iyaga huwana dhanka kale warar dheerada ayaa ka soo baxaya sababta Mareykanka uu joojiyay mashruucii ka socday magaalada Berbera ee tababarida ciidamada maamulka Somaliland Mareykanka ayaa maalin koor waxa uu ku dhawaaqay in gabi ahaanba uu hakiyay tababarida ciidamadii Somaliland ee markaas uu ku tababarayay magaalada Berbera iyadoo Mareykanku uu soo saaray ciidamo aad u tara badan oo markaasi ka mid noqonaya laamaha kala duwan ee maamulka Soomaaliland Mareykanka ayaa si cad waxa uu sheegay in gabi ahaanba uu joojiyay tababaridii ciidamada maamulka Soomaaliland ee ka socday magaalada Berbera arintaasi oo markaasi uusan faahfaahin dheeraad ah aysan ka bixinin wararkii qoraal ee ka soo baxay wasaaradda Mareykanka ee lagu joojiyay mashruucii tababaridii ciidamada maamulka Soomaaliland ee ka socday magaalada Berbera ar laga helay sababaha loo joojiyay ayaana lagu tilmaamay in Mareykanku uu ogaaday in maamulka Soomaaliland la shaqeyn leeyahay kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya sababahaasi darteedna Mareykanku uu gabi ahaanba u joojiyay tababaridii ciidamada mashruucii ka socday magaalada Berbera Mareykanka ayaana arintaasi waxaa lagu tilmaamay in maamulka Soomaaliland hub iyo dhaqaalaha uu ku bixiyo in ururka Al-Shabaab ay ka dagaalamaan koonfurta dalka Soomaaliya sababahaasi darteedna ay markaasi u joojiyeen in ay ciidamada ay u sii tababaraan oo mashruucaasi uu ka sii socdo magaalada Berbera Mareykanka ayaa horay u joojiyay sidan oo kale dhalatus ciidan oo uu rabay inuu ku soo bandhigo magaalo xeebeedka Berbera halkaas oo uu wareejiyay dalka Kenya oo uu ku soo bandhigay dhalatuskiisii ciidan ee markii hore wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanku ay shaacisay inay ku qabsan doonto magaalo xeebeedka Berbera ee maamulka Soomaaliland waana arrin labaad oo markaasi ay Mareykanku ogaadeen in maamulka madaxweyne Muuse Biixi uu la shaqeeyay iyo waliba dhaqaale xoogan uu ku bixiyo in ururka Al-Shabaab ay qaraxiyo iyo dagaalo ka wadaan koonfurta dalka Soomaaliya dhanka kale xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeeyay waxa ay wadeen mooshin ka dhan ah maamulka Soomaaliland in lagu daro liiska argagixisada maadaama Mareykanka iyo ila sirdoonba lagu ogaaday in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi iyo guud ahaanba maamulka Soomaaliland ay la shaqeyn xoogan leeyihiin kooxaha argagixisada ee dhibaatada xoogan ka wada koonfurta dalka Soomaaliya xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa asbuucyadii ugu dambeeyay waxa ay wadeen abaabul xoogan iyo ajende mooshin ah oo markaasi la doonayay in maamulka Soomaaliland lagu daro ururada argagixisada isla markaana lagu soo qaato kala fadhiga baarlamaanka oo maanta ka qabsomay gudaha magaalada Muqdisho kaasi oo gudoonka baarlamaanku ay sheegeen in dib loo dhigay ajendahaasi iyo mooshinkaasi ay xildhibaanada qaarkood wadeen oo ay doonayeen in ay kaga hadlaan kala fadhigan ugu horeeya oo maanta oo bishu ay saddex ahayd ka qabsomay xarunta baarlamaanka ee magaalada Muqdisho xildhibaanadan ayaa sheegayna cadeymo buuxa u wadaan la shaqeynta maamulka Soomaaliland ay la shaqeynayaan kooxaha argagixisada ee dagaalka xoogan dowladda federaalku ay kula jiraan ee koonfurta dalka Soomaaliya ka dagaalama libanada mooshinka wada ayaa waxa ay sheegeen inay u hayaan saddex cadeymood oo markaasi tusinaya in maamulka Soomaaliland ay la shaqeyn buuxda la leeyihiin kooxaha qabaarista ka dagaalama koonfurta dalka Soomaaliya waxa ayna sheegeen koow in madaxda ugu sareysa ururka Al-Shabaab caruurtoodu ay ku nool yihiin magaalada Hargeysa isla markaana ay halkaasii booqasho ugu tagaan laba in madaxda ugu sareysa ururka Al-Shabaab laga soo doorto deegaanada Soomaaliland gaar ahaan magaalada Hargeysa
iyo beelaha isaaq ay ka soo baxaan madaxda ururka al-shabaab ugu sareysa ee tan iyo 15 sano ee ugu dambeeyay hay'ad xukunka ururka al-shabaab dadah in dhaqaalaha iyo waliba canshuurta laga soo ururiyo shacabka Soomaaliland qayb ka mid ah la siiyo kooxahan qabarta ururka al-shabaab si markaasi ay uga sii dagaalamaan koonfurta dalka Soomaaliya isla markaana ayusan ugu soo gudbin deegaanada Soomaaliland oo dagaal iyo qarax haysan uga geysanin daymahan oo dhamaantood oo muuqda kuwa si fiican looga soo baraandagay isla markaana xildhibaanadu ay baaritaan xoogan ku soo wadeen bilihii ugu dambeeyay ayna doonayeen in ay hor keenaan baarlamaanka si markaasi maamulka madaxweyne Muuse Biixi loogu daro ururada argagixisada ee markaasi dawladda federaalku ay u taqaano argagixiso iyadoo dhanka kalena loo cuskanayo dagaalkii qaawanaa ee maamulka Soomaaliland ay ku qaadeen dadka shacabka ee gobolada SSC iyo duqeymaha xoogan ee shantii bilood ee ugu dambeeyay ka socdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool weynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta munaasabad ciidamadiisa uu kula hadlay waxa uu codsi u diray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo uu ka codsaday in uu joojiyo talaabooyinka iyo howlgalada uu ka wado gobolada SSC iyadoo Puntland ay maalmihii ugu dambeeyay qaaday talaabooyin ka cadhaysiisay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi taasi oo ay sheegeen in maamulka Puntland ay ku soo xadgudbeen deegaano Soomaaliland oo ay doorasho ka qabsadeen iyadoo maamulka madaxweyne Muuse Biixi uu qeyla afka furtay maalmihii ugu dambeeyay ayna sheegeen inay ka war heleen Puntland oo doorasho ku qabsatay deegaano ka tirsan Soomaaliland waxa uuna Muuse Biixi ka codsaday Dani in uu joojiyo talaabooyinkan iyo ficiladan guracan iyo waliba xadgudubka Saudiinta Ingiriiska iyo Talyaaniga ee Puntland iyo u dhaxaysa Jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo dhanka kalena ciidamadiisa uu faray in ay adkeeyaan oo talaabooyin ay qaadaan lagu adkeynayo xuduudii Ingiriiska uu siiyay oo uu la jeedo in markaasi ay ilaaliyaan gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn oo qaybo ka mid ah maamulka Puntland ay doorashooyin ka qabsadeen maalmo ka hor doorashooyinkii ka qabsoomay deegaanada Puntland ee golaha deegaanka